قدومي حسبك معارض كي وداني مدني عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو ما انت سوق قاري مقال مدحدة قبل كالسناقة عيري قابوا ايا كهر لي مدحدة غميض وضيالي يوح قرد كالسوشي ده قبل كالسناقة كواسي وبريه ودن بيه عاسم الدهر قيس السومالي لان وچوغي سيدي اي مدحوين السومالي لان موسى بيحي عبدي ولا كل ملاهايين اسلامر كاسين وقلا هاد للهايين تنها اي الدروفها قار كاي كوكا دامن قبل كالسناقة بل سي مدحدة غميض كان ايا الباب كمدحوينها اللقى فري واي سيدا وشيغي قدومي عيرو وحنو انتاسي كدري gudoomiyuhu inay ceeb ku tahay xukuumadda Muuse Biixi codsiga in ka badan 120 irgo oo ka soo jeeda Soomaaliland taasi bedelkeedana ay aqbasho codsiga ganacsato kooban in umayal reer sanaaga ay joogeen Hargeysa 6 maalmood oo ay doonayeen inay madaxweynaha la kulmaan oo madaxweynihi diiday oo ay la kulmaan wasiirka daakhiliga oo wasiirkii diiday oo doonaya inay wasiirro kale gobol ka soo jeedo la kulmaan oo ay diideen waxaa la igu yidhi ninkii bara saaf gahaya rama xalada garanaysaan ee markii ugu dambeeyey joogay gabiile oola ganacsatada oo jaalo ka mid ah baa habeen u timi madaxweynaha oo tirihana laga bedelo saacad baa lagu bedelay odayaashaasina lixda maalmood bay sugayay oo wax garad leh oo odayaal leh oo salaadiin leh oo qaryaana leh waxaan ilaahay madaxweyne kuwaa saacadda kaga aqbashay codsiga iyo kuwan baadaa madaxweyne u ah kuwani waxay waxaa ku mutaysteen adaa shacbiga u sheegi doona walaalayaal Soomaaliland waxaanu anagu doonaynay xisbi ahaan inay noqoto Soomaaliland loo siman yahay oo dadkooda leeyahay oo aanu kala lahayn ninka ku nool tukafag iyo ama ka shaysa iyo ka lowyacda jooga iyo ka ceelaaya jooga iyo ka berbera jooga iyo ka bullaxaa jooga geesta kale waxaa hadalkaasi gudoomiyaha ku raacay islamarkaasina ka hadlay irgada tirada badan ee ku xaniban Hargeysa xogaya ku-xigeenka guud ee xisbiga wadani Jamaal Jaamac Xaamud iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga wadani Saliban Siciid waxayna yidhaahdeen reer sanaag waxaan leenahay halka waxaa ka baxay odayaal 120 oo u baxay inay u tagaan madaxweynaha la kulmaan madaxweynihii waa la kulmi waayey wuu iska diiday wuxuu kari waayey madaxweynuhu inuu yiraahdo warba 20 nin in soo dira raggaasi waxay lahaayeen boqorro waxay lahaayeen salaadiin waxay lahaayeen aqooniyahan gobolkii waa ku dhamaa waxay u socdeen oo yiraahdeen gobolku san iyo 27 sannadood ayuu dib u dhacay bal aan la xisaabtanno madaxweynaha u sheegno oo uga warano gobolka maarka uu yiri madaxweynuhu wuxuu isku xiray qol wuxuu yiri talo waa baahanin ucid uma baahni ucid ma arki karo wali qolkii uu ku xidhan yahay waxaa jirtay oo aynu lahayn guurti waynu lahayn oo soo gaarsiisay Soomaaliland soo gaarsiisay halkaas guurtidii maanta ugu dambayn lahayd mustanbeedka ahayd iyaga ugu horreeya ugu soo horreeya dadka halkii laga rabay in iyagu dadka marjici loo noqon lahaa uu noqdo may noqon way saf bay noqdeen hadday nahay dhalinyaro hadday nahay aqooniyaan waynu u gurmannaa waa ogtiinoo xaggii mashaariicda halkan waxaa ka baxay 104 nin oo 120 nin oo waxgaradkiiya oo u socda inaba haddaynu nahay reer sanaag iyo siiba goobaha bariga waxaan leenahay iyo bariga saaxil waxaan Soomaaliland kale lahayn ayayna ku caana maxay tahay halka reer galbeedku ay galeen iyo haruur ka beertaan inagu waxaan leenahay geedkii la baxay udugga waxa weeye beeryada waxay u tageen mashaariic waxaa la dhex dhigayey dhakhtar waxaa la dhex dhigayey horumarin kale tuulo kasta waxaa loo qabtay mashaariic bay u tageen mashaariicdii waa laga joojiyey waxaa looga joojiyey dee Muuse ka joojiyo wuxuu doonayaa inuu reer galbeed ku dhaqaaleeyo ku dhaqaaleeyo meeshana waxay caan ku tahay waxay ahayn siiyey wax laala kulmay odayaashii ma jiraan wuxuu yidhi in la kulmi maayo waayo mashaariicda baa la doonayaa horumarinta ee loo waday
الجناس هو اللي هلا إنجليز كانوا ولين إلى أنا هم ما ينتهى سال وقت الدنيا تامين لو قال لي قلبات ما قالوا قولا قلبات قالوا قولا وحوي قلبات ما بيجي ويا مين بيجي لا يا قلبات ما بيجي ويا ويا ورا أساس كله بربرة برجال يا قبل كسرك يا عان قطاي يا سيبا وحي بركسي حقا وحوي عبد الرحمن أحمد إلسر ستار تي في مقالة عرقب.